awaysin ka meel ku waxan cali baabaaba uu koowaa cishadii timaadaba casriba yimaado caqli wacani keenaya cali baabaa ma aragteen waa meherad casriya oo lagaaga furay magaalada hargeysa cali baabaa kafee waxaad ka helaysaa shaahyada noocyadiisa kala duwan oo kala ah kafajiina kafalaata neero mono laymoni tiisom iyo weliba somali ti sidoo kale cali baabaa kafee waxaad ka helaysaa cuntooyinka fudud noocyadooda kala duwan ee loo yaqaano sof sidoo kale halkaasi waxaa kuugu diyaara internetkii oo xawaarihiisu sarreeyo oon marnaba kaa go-ayn intaad fadhida meheradda cali baabaa kafee haddaba aan kuu tilmaamo halka ay ku taallo waa ka soo horjeedka nasiiba wan agagaarka goobta ay ka baxaan basaska idaacaddu waana dabaqa hoose ee fooqa loo yaqaano liontel hamboogaan oo ha ka maqnaan nagula cawe cali baabaa kafee